Shirweynaha dhalinyarada beesha tol jecel ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirweynahan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed, culimaaudiin, wax garad, dhalinyaro iyo haween ka tirsan beeshaasi. Gabagabadii shirweynaha dhalinyarada beesha tol jecle waxaa ka soo baxay warmurtiyad ka kooban 7 qodob. Dhalinyarada tol jecle gaar ahaan waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shirweynaha dhalinyarada أحمد شيخ سحاق وعنان إذن الله يهي إن شاء الله شركوا إيدين قولي سنتونا وعنات كما هاد سنتين براروا قاعد براروا كتين وحا كالونو درداران إذن كالينهي اسمقا لإياكا لضنبين لهذا عدة آد عمام الدان كرامية هاوش آدو ديبتين كو كرامية اسكا لضنبين يشا اسمقا ليشا qodob kala badna waxa weeyaan in dhamaan beesha deegaanada ee degto laga gaarsiiyo baahiyaadka aasaasiga ah ee ka mid yihiin caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo in la siiyo saamiga ay helaan beelaha kale ee la jaarka ah ama la faca ah ama la deegaanka ay ka mid yihiin inay helaan ceelal dhaadheer iyo inay helaan dhaaman biyo labadaba. Adduunyaduna waa wadajir iyo hoggaan adag. Community baa wax lagu sameeyaa. Innagu waxba ma kala nihin. Mid kaliya ayaanu nahay. Qarankana mid baynu nahay, tolmada mid baynu nahay. waayo tarjala waa dacayad wey markii waxa weeye waxaan idhaheen baa magaca laydiin bixiyey axmed sheekh saaq weeye horta waxa weeye ha ka tegin sababtaa kaynu lahayn ee magaceennu waxa weeye waa axmed sheekh saaq abaalkana waynu garanaynaa sanadka maanta ciddaynu u gudayno iyo saynu u gudayno iyo ciddana waynu garanaynaa dimuqraadiyaddu waxay sheegaysaa xisbiga waqtigu kaaga lumay iyo tacabku kaaga lumay inaanad cidna u daba fadhiisan golihiisa dhexiyo guddigiisa fulinta laakiin maalintaad qof ka barido ay noqoto anigoo yuusuf garasa inaan ilaado guddoomiye igu dar golahan dhexe sida waxaan baryo tamayo ama guddiga fulinta taasi xisbi maaha shirkan maaha shir soomaaliland lagaga tashanayo waanu noqdaa shir soomaaliland lagu tashanayo midnimadeeda lagu ilaalinayo wadajirkeeda lagu ilaalinayo walaaltinimadeeda lagu ilaalinayo waxaa idin sheegayaa dhalinyaradu maanta waa xoogga dalka cid aad la xiltamaysaan iyo cid aad la ficiltamaysaan midna ma jiro beeshani inay tahay beel goba beel dulqaad fara badan leh wax fara badan ka tanaasusha laakiin waxaan isleeyahay malaha waqtiga aan hayn waqtigii gobta war dhalinyarta waxa la taro oo scholarshipka iyo waxbarashada ha lagu dadaalo oo dhalinyarteena waxbarashada ha lagu dadaalo hablaha iyo namadaba si isku mid ah laysuba gartay qiimeyn dheer kadib qodobadan soo socda shirweynaha dhalinyarada beesha tol jecle waxa uu ayidsan yahay guuleysitaaga iyo qarnimada jamhuuriyadda somalilan iyada oo si nabad iyo nabadgooda noolaanshaha beesha iyo ama beelaha ku dhaqan somalilan qodobka koowaad uu yakaasi qodobka labaad dhalinyarada beesha tol jecle waxay isku raaceen in loo midoobo danaha iyo midnimada reerka isla markaana loo istaago horumarinta iyo jihayntiisa mustaqbalka dhow iyo midkiisa fogba iyaga oo markaana loo istaago horumarinta iyaga oo ammaanay dadaaladii u dambeeyey ee ay beesha muujisay xilligii lagu guda jiray doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay jamhuuriyadda somalilan qodobka saddexaad waxay guud ahaanba dhalinyaradu waxay isku raacday in gebi ahaanba ay gacan badan ay maanta ka taagan yihiin dowladnimadii ay wax ka dhisteen sannadkii 1919-kii isla markaana ay halganka iyo nafqurnimadii ay u muujiyeen sidii loo heli lahaa dowladnimo ummadda wada deeqda oo la mahadiyo kuna dhisan sinaan iyo cadaalad xukuumadii kala dambeeyey ee dalka soo maray waxay gabeen in beesha tol jecle laga qaybgeliyo hannaanka dowladnimo
iyadoo beeshu aanay helin saamigii ay xaq u lahayd xukuumadda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan, ciidamada kala duwan, shaqaalaha dowladda dhexe iyo midda dowladda hooseba ee deegaanada ay beeshu degto. Xamse Xayid, wararka Laanta Afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.